إن لو كجوا جاء الربع أو إن هذا لنا الديدو أو نلا أفضوه وحسن أن مر ميرينو دعدي إن نكون بالمرينا هذا قد ما إن تحقق وشيء إن بركة إله أن نكون جعلنا توقفنا جعلنا لها أنا دولة ده كو إثيوبيا أن تاجرام إثيوبيا أن جعل إني كجواب تصل إني كسجايا إني كالعقة علي سدح مليون يبر إثيوبيا وجوهب سوقتي أنا دكاس إثيوبيا إني كجعل gartaas idinka idin taala nin xamaali ah nin dhismo ka yimid oo $3 soo helay canshuura laga goynaya meel ay ku taala ani wali ma arkin alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh qaba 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 een shacabiga soomaaliyeed marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka baad salaan wa idin soo xiisay marka ugu horeeyso een mar labaad waxaan idin leeyahay een sida aad ka warqabtiin hadal aan daraad halkan ka soo jeediyay baarlamaanka hortiisa aad dowlad federaalka waxay ku bixisay qarash inay warkeegi ay war soo korsaaraan hees oo jaaifa ah oo xidhibaanada karaamadooda iyo sharafkooda wax u dhimaa halkan laga soo jeediyo aad ayaan ugu xumahay arintaas inay dhacdo laakiin shacabiga Soomaaliyeed waxa aad ugu mahadsantihiin in arintaas ay ka falceliseen midda labaad waxaan kala rabaa inaan idin sheego warkii aan daraad inin lahaa Itoobiyaanka midkee weeye madka la bixinayo waad ogeedeen marka ninkii hadda Itoobiya aaday oo hub sharci darro soo daabulay oo dalkan keenay oo meel u socod ilaa hadda anagu aanan wali fahmin dawladana war cad aan wali ka soo saarin oo war kale isu dhiibaayo shacabiga Soomaaliyeed idinka idin gardhiganaya aniga dawladda kuwa Itoobiyaan taageeram Itoobiyaan jecel idinka jawaabtaas idinka sugaya ninkii lacag qaaday $3 million iyo bar Itoobiyaan u geeyo hub soo gatay aniga dadkaas Itoobiyaan ninka jecel gartaas idinka idin taala waxaan idinka codsanayaa arintaas inaad ka falcelisaan dalka annaga iska leh waana difaacayna waana u taagannahay afkaal rabaa in la qabto laakiin xaqa inaan sheegno marna kama dhuumanayno ducadiina meeshii laga soo wado aadaan u mahadsantiin waa idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xildhibaano badan oo hadlay baa jiray ee kooxdan faneedka waa beri ee ka tirsan wasaaradda warfaafinta adiga muuqaalkaaga kaliya maxay u soo qaateen in lagu ku joojiyo raba oo inaan hadalno la diido oo nala afduubo waxaasna anaga mar ma yeelayno ducadeena ku meel marayna hadaan u dhimanayna taa xaq waa sheegayna barka ilaahay nagu jeclaanayo inta qofna jeclaan laha anaga waxaa nagu muhiimsan inuu ilaahayna jeclaado xaqa cidka kaga dhumanayna male dalkan waa u dhaaranay ed marka wixii jiran idinku waa ogtihiin wixii kalena waa idin soo gudbinayna taageera idinka fadhina habeen iyo maalin waxba han naga hakranina waxna idinka hakran mayno arinta cashuurta ka war taas waxa weeye waa socon weyn aan ararna la yiraahdaa ee maani war aan fahmi kara maahan nin gaari gacan wado nin xamaali ah nin dhismo ka yimid oo $3 soo helay canshuura laga goynaya meel ay ku taala ani wali ma arkin war aan fahmi karana ma ahan taas shacabiga ayagaaba jooga markii kuleelka uu taabto ka hadli doono wayna banaan bixi doonaan annagana fariintaas dawladdu waa gaarsiinay waana ku celcelinaynaa annaga idinka idin difaacaynaa dulmiga idinka difaacaynaa cadaalad darrada idinka difaacaynaa waxaa noo ballan ah waddankan oo la qaboobay Soomaaliya wada siman tahay nin walba nabad ku naaloonahay sidaasaa noo ballan ah usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab balaas